السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا مجعل رضا نور يونس وحاكم ديا هاي كوميتي تسويتيانجا يو اس ان مجالة تورنتو. مركا وحن صو سلامنا لديرة يو اس ان يمد حذبة او احمد يوسف. مركا وحنا تنحجل رضا نور يونس وحاكم ديا هاي كوميتي تسويتيانجا يو اس ان مجالة تورنتو. مركا وحن صو سلامنا لديرة يو اس ان يمد حذبة او احمد يوسف. مركا وحنا تنحن كصو سلامنا علماء دينا قالقا كجرا جلال كجبوتي يو محوا شعب كينا فربضنا لحري علماء دا لجوغا. وحن تاكلنا مارا تحن كصو سلامنا ولالكي قالقا محمد داهر بابلي oo maanta maaragtay wuxuu asiir shacab dariya lagu qaaday oo ha situanitegisi oo dibadda lagu tuuray ay taasi tahay wax maaragtay qof kastaba maaragtay ka jir dhacdo kii magaalada jooga iyo ka dibadda joogaba. marka waxaa leenahay walaalkay muxuu ahaa maxamed iyo islaantiisa iyo ciyaalkiisa turkiga jooga waa nili garab joogaa amoodina inaa keligii imtihiin waa waxaa dareemaysiin waa nilow la dareemayaa. waxaan ka maqalayna maaragtay muxuu ahaa bertiga u s n ee maaragtay u dadaala maalta qaranka jabuuti ee inay ka saaraan dulinimada ilaa imkaba dhowr iyo soddon sannadoodba lagu jiro ay qolo kaliyatoonna haysato ay maaragtay muxuu ahaa naga dhigeen magaaladii north korea naga dhigeen nucleatoon maarata loo wala hayso. marka waxaa leenahay anaka iyo muxuu ahaa dadka u s n t meel kastiba jooga maxamedow waa lu garab joogaa siday muxuu ahaa liderada u s n t na kugu sheegeen lagu mayloobaya sitwanitiga kama dhigno waa lagaa qaaday nin waddan yaa tahay weligaaba waddan ibaad ahaan doontaa markaa soo noqotina si lagu sheegay waxaa lagu soo dhawayn doonaa muxuu ahaa lways farq muxuu ahaa qurux badan ay dadko dhanba ku sugayaan oo magacagu ay muxuu ahaa walaashada yar kolla maaragtay inanteeda noqon karta jawaahir ay ku jirtaa maaragtay iyadoo 16 jira maaragtay xarigaa ku jirta sharci darada lotigani ay ku jir lahaa dadaalkii ay maaragtay muxuu ahaa nolol ay ku dhisato sida haaq dariga iyadana maaragtay lagu hayo jaalka jabuuti lagu hayo iyadoo waxa oo 16 jira adduunka 16 jir la xirayo waqtigan la joogo dadna ay u heesayaan qofkaas sidaa u xiray sharci darada ciyaalkeeda 16 jirka waxba maaragtay muxuu ahaa galabsan iyagoo maaragtay sheegaya muxuu ahaa inay ka qayb galaan doonaan dimoqrasiga adduunka oo dhan meel kastaba dadku ay ku nool yihiin inay ka qayb galaan doonaan ela maaragtay dadkayaga iyo dalkayagaba maaragtay ka saarna dulinimadii iyo oo maaragtay la cadaadiyo aan iska arkayno waxaan jecelnahay kuwaana waxaan ka leenahay intaad arkaysiinaed ku dhex jirtiina dadkiina la dilayo qaas ahaan kuwa ku dhex jiray u m p g mar kastaba maaragtay marka la weydiiyo muxuu ahaa magaalada joogta xaalka maraysa ay idhaahda waddanku si fiican uma socday haddana iska aamusee qoruskoogii iyo wuxuugaa oo dhan ka raaca maaragtay walaalow maantay tahay waqtigii maaragtay aad dadka wax la qaban lahayd iyo ciilka kugu maaragtay garooray ee niyadaadi iyo wejigaagaba fool xumeeyey maaragtay iyo dadkaaguna maaragtay haddeed magacaaga ay sheeganayn sidii berigii hore ahayn foxoneerdii la sheegan jiray la oran jiray aabbahaa ka shaqeeya dowladdu shaqeeya la yidhaahda maaragtay la oran jiray foxoneer la oran jiray maanta waa laga cabaadaaba oo adduunka oo dhan baa laga baxsada way iska khabeeyaa. marka waxaan jeclaan lahaa kuwa caynkaasi ku dhex jira u m p da maanta inay fiicantahay inaad hoos ahaanba iskaga soo bixdeen anba opportunitiga niigu horeeya ugu qurux badan maanta waxa weeyaan cat mars baa soo socota cat marso u m p da tiri waa soo banaanbaxaynaa ay doonayaan inay magaalada jabuuti waddanka jooda magaalo kastaba ay ka soo baxaan ay maantana u s n tuna ay la soo baxaysay barbar marayso iska soo baxo raaco leenka dhinaca kale ka mara. marka maantaay noqon doonta ayaan ila xasuustoo la yidhaahda kuwii balanceka bedelay iyaka ahayd maanta inta u s n t ku dhex u m p da ku dhex jirtay u s n ta maaragtay dadaalkay wadaan la aqbalsan ilaahay insha allah ilaahay ka dhigo maaragtay waqtigaad ka bixi kartiin ka baxsan kartiin dulliga diidi kartiin inikoo maaragtay nila dhibaateen aad ka baxsan kartiin. marka waxaan leeyahay ayaanta cat mars ee soo socota iminka dadka reer jabuuti ee nilay soo baaqeen nila yidhi maaragtay soo baxa
USN to Marti Lidere, Alamedini, and Nile in Sopaha, or Manta Inuka Afati Jokteen, or Gurugin Jokteen, Shakadina Jokteen, Adjokteen, Moha, Business in Tukanidina Kubajitin, Kasawa Baha Manta Marate, Moha Dotka, and Wahala Kapsala, Wahana Jelly in a Kedikteen, I am to Uten Basis, a cream, Inter Behaniniko Dagal Semin, Iniko Haber Reading. Iniko maarta wadankiina maarta dibaatada kale intaad soo fariisatiin meesha fariisatiin sharaabkiina qaata biyihiina qaata haka kicina iniko dhibaato waxba sameynan fadhiya waliba waxay ku fiican tahay dadka shoomeerinta la idhaahdo waxa ma hayaan inta shoomeerintu waa ayaantiina inikuna waa ayaantiini waa ayaantiini waa ayaantiini baa leeyahay oo soo baxa fariista hakiina ila inta culamada la soo siideenayo iyo dadka nigla xiri la soo siideenayo u soo wala baxa ina wala noqotiin dad hada xariga niligeeyo xariga tagtiin xarigu marka niligeeyo way buuxsami doontaa meesho mid maarta la qaadi karayo ma jiro dadku marka saa farbataan inika arkay adduunyada haday maarta TV iyo waxa nigla soo saaro la socotiin adduunka garan maayo iyo ina hadan la soo siireeyo maarta aan ertedeeda joogti maaragta aan waxaan jecelay inaad soo baxdin sida Ukraine oo fariisatiin oo kicin ila ayaanta ma ayaanta nili soo siidan calamada amba ayaanta oo ninkan magaalada maaragta saaq darida maaragta ku aan ku xoogaystay ila inta oo dhanba dadka maaragta muxuu aha cadaadinaya ayaantu nii saxaxay wuxuu yiri waa saxaxay wila im kala maqay muddo laba toddobaad ah inuu saxeexo waxyaalahu US Center liderada US Center uu la galay inuu soo saxeexo oo ilaaha taasi baa iga run on soo siidana culimada on muxuu aha haddii tool adeeg doona adeeg doona muxuu aha wixii ka soo baxaba maanta dadku mutaan markay vote ay noqoto markay noqoto wax kastiba marka waxaan jecelina ayaanta ay noqoto kaad mars ay noqoto ayaan aad fadhiin ugu talagashiin inaad soo noqonaynba aad soo noqonayn ilaa inta culimadiina la sii deynayo ilaa in inaka maaragtay ilaa inta niga saarayo maaragtay muxuu ahaa cabsida nig leeyahay ayaan kastaba waxaan iman doonaa booliis SDS ku kala iman doonaa qaadi doonaa hablihiina yar iyo hooyooyinkiina dibadda u baxay aad ka walwalaysan inay soo noqdaan iyo inay gabood ku dambeeyeen ayaanta ha noqotaba ayaanta gabood baabacdayba oo haddii toolo gabood laga biqinba siduu walaakiin taahid faarax ku sheegay cabsidii haddii toole wayna garab socotaa lagama baqayo birgoora cabsidu way badoweyd baan umalayaa maanta gree bay tahay wayna garab socotaa marka saaha noo garab joogto haddii ka biqimayno jooga hadhaqaaqina iyo ni leeyahay VUSN ha noolaato USN muxuu ahaa walaalahay wadaniga muxuu ahaa ku dhex jirayaan beedana waxaan ilaahay iskaga soo baxa waa waqtigii aad wadankiina badbaadin lahaydeen ka daadicin lahaydeen diktaateerkani waxaa jecel lahayna ayaantan inay noqoto kaad mars ayaantu haddii tolo doondoon ay xaggu baxsanay hadduu doonade siduu ku sameeyey maxamed muxuu ahaa siduu ku sameeyey maxamed maxamed daahir siduu ku sameeyey ha baxsado soomaaliland ha tagadi xaggu lacagta badan ku bixiyo muxuu ahaa u diro maarata dhakhtaradii waxa xagga ha tagadi oo ha la siiyo muxuu ahaa situatin soomaaliland ha la siiyo amba ha tagadi muxuu ahaa afrodisi reer jibuuti oo dhanba int ideelkoogaba waxay doonaan baha noqdaan walay waxaan nahay muxuu ahaa dad walaalaan nahay waa isla joogaynaa dadaalka maaragtay badiya intii dadaal muxuu ahaa markii horena maanta dadaal kasoo qayb gala UNP intii ku dhex jirtana ee nala aaminsanay ka bax maanta maanta lagu baahayay maanta wax samayn karta maanta ridi karta maanta odag yarindata ha noqoto ayaantu sidii muxuu ahaa muxuu ahaa president Ukraine uu baxsaday محوها الراشية إصابة حاوبة حصدت دي سوماليا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته